السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ما هذا نسوق عشر 10 كويلاتنا إن أنا إذا ديار يعوى 10 كويلاتنا إن حكوس أبسنا دونا ديف تاج تاج الله يقان ديف تاج ديف لي هذا إيش تعمل كاي وحولي فائدة إن هذا فر بدن وأنا كأنت ما أنت أنت نقول هاي وبسيطة أفر بدن للغول زين قريه وتاج ديف لي هذا تاج تيب العشر كان كوري وانا كنت اشرح هاي او ها كلام يدا اسي لو سميسي رويدو لو سميستو ان كسو 10 كلو تيب لا يسو سودان هدي الله يدمو تاج ان ديفك ليادو marka waka ugu muhiimsan aya leeda marka tag laga hadlo html ka xagga design ka quruxda website ka hadaba la soo 10 marka dhameystiro waxaan ku diri doonaa assignment aan kaaga sugiyo website dhameystiran aad isoo dirtid sida ardayda u kala aqtisantana waa arki doona arday kastana waxaan ka rabaa inuu magaciisa saddexan iyo weli magaalada uu joogo inuu isoo sheego The HTML diff element, element diff liado, is a block level element. Wa element block level ah. Oya an element badan aya dhexgeli doona. That can be used kaso loo isticmaalo as container. Container ahan for grouping other HTML elements. O logu ururinaya marka HTML lo fara badan o grouping ah. HTML badan aya lo group garaynaya. Dabeedna container ahan lo gilinaya. Mara container. دوين أفسمال بينو نقانا كونتينر وينا غنرا نبال كوين اي بوكس كقفلان اي وحلقو سوقاتو اما وحلقو سوررتو با كونتينر ليادا مرقا كنا كونتينر كو وكيو كالي يعان تاق فرابادان ايا لغو لحشوبان ايا تاق نف لها ايا لغو شوان ايا مرقا نف كو كورب يستاق ايا قويس ايا لغو شوان دونا The diff element is has no special meaning معانا قارو هاد درتا امكو قوشي كارينو diff element ما جرتو except that مرقا لغر هايو because انو يهي يعني it's a block level element element block level oo la sidax dhex galin inuu yahay mooyo macna gaar ah ku sheego ma garanayo the browser will display a line break before and after browser ku wa google chrome ka iyo wax la mid ah marka ay soo bandhigayaan ama tag dhifa meesha ku isticmaashid waxa sharci ku sheegnaa waxa line break in line la jaro before ka hor and after iyo dabadiisa marka dhif meesha ka bilaabanayo xagga sar line bal laga soo guuraya xagga hoosana line ayaa laga guuraya kor looga qaadaya marka waa sharciga browser ku isticmaalayo when a user together with css marka isku isticmaalo isaga iyo css isku darno css ka waa course ku soo xiga ee html ku xijin doona hadii aad leedmo laakiin waa marka casharada aan dhameeyo assignment aan diro 17 aan idii qabto kadib ayaan css ka soo bilaabi doonaa 17 waxaan siinayaa ardayda ku xiran casharkan html ka waxa ay soo qabteen ayaan rabaa inaan ogaado hadii aad leedmo marka qof walba oo sidka ugu dhiseen ka qurux badan aad samayn kartid ayaan ka rabaa inaad soo bandhigtid magacaaga saddexan iyo halka aad joogtaad u sheegi doonaa CS ka markaas aan bilaabi doonaa hadii aad leedmo marka la isku daro CS ka iyo diff ka la isku daro element kan bi user waxa loo isticmaalaa to set style attribute to large blocks of content style qurux badan ama attribute fara badan oo qurux badan ayaa loo isticmaalaa marka website ka waxa ka dhigaa website qurux badan xalaga ayaa hadda isla oo macallin maxaan website soo dhiseen garaya wili maana website qurux badan maala itusay inaad leedahay laakiin haddii 10 soo socda ay u soo hada fodan ugu soo haya waxaan ku tusi doonaa website dhameystiran hadii aad leedmo ana tag badan isticmaali doonaa marka laakiin intii hore soo baratay inba base u ah mar walba intii u ma yar kordhisa tag dhifka ma ku dari doonaa tag table ka soo shaqeynaya hadii aad leedmo iyo inta ka badan another common use of a type diff element is for document layout sidoo kale dhifkan waxa loo isticmaalaa layout ka ama document ka qaab uu istaagayo layout ahaan portrait inuu istaago landscape ballac inuu noqdo inta kala mu noqonayo ayaa loo isticmaalaa istaaga website kaaga it replaces waxa lagu beddelay baa leeyahay the old way wadadii hore qadiimka ahayd of defining layout using table wadadii hore marka wax la isticmaali jiray table kale xilliga la isticmaali jiray inkastoo hadda laftada aan arko website badan oo table lagu design gareeyay laakiin dhifka ayaa qurux badan oo fiican adiga ayaana u codayn doona marka casharka dhameeyo hadii aad leedmo inkastoo aan ku celiyo labadaba lagu design garay websidada laakiin dhifka ayaan kulli xoog saarayna oo fiican baan leenahay using table elements in la isticmaalo marka elementiga table la hadaan shar cashar kor ku sharaxay element for layout is not the correct use of a table yaani kuma haboona layout ka muqaalka website ka in table lagu dhiso the purpose of the table ujeedada laga leeyahay table ka ma wuxuu ku fiican yahay elementigan is to display when lagu soo bandhigo tabular data data yacni taagan in lagu soo bandhigo ayuu ku qurux badan yahay marka la soco hadii aad leedmo casharka soo socda hadii aad leedmo si practical aan u sii soconno maskaxadana ku talagal inaan ka doonayo shaqo badan marka casharku dhamaado 17 waqti aan isiin doono hadii aad leedmo waan salaamayaa dhamaantiin meel kasta joogtaan guul baan idin rajaynayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi
وبركاته.